بسم الله وكفى سلام الله عليكم انت اي اسوغنا تايني رديان سلان تاسي عشر كنواكي سدع لبيا كنتنات ابريتي كاربت. We have just moved into a new house and I have been working hard all morning. I have been trying to get my new room in order. This has not been easy because I own over 1,000 books. To make matters worse, the room is rather small, so I have temporarily put my books on the floor. At the moment, they cover every inch of the floor space, and I actually have to walk on them to get in or out of the room. A short while ago, my sister helped me to carry one of my old bookcases up the stairs. She went into my room and got a big surprise when she saw all those books on the floor. "This is the prettiest carpet I have ever seen," she said. She gazed at it for some time, then added, "You don't need bookcases at all. You can sit here in your spare time and read the carpet." Ardada aanu jecelnahay ee qiimaha iyo qaayaha leh, casharku waa kii 20-aad sida aad ogtahay. Ebriti carpet ayaa ciwaankiisana uu yahay. Briti waxaa lagu macneeyaa qurux baa lagu macneeyaa. Quruxdu way kala qaybsantaa. Quruxda waxay u qaybsantaa qurux asal ah iyo qurux gacan ku samaysa, sida aad wada ogsoon tihiin. Britina kelmaddaasi quruxdaasi waxaa loo isticmaalaa dumarka khaasatan iyo mashayaasha haddii loo baahdo. Quruxda waxaanu sheegnay in ay u qaybsanto laba qaybood: qurux ragga uu qaato oo la yidhaahdo handsome, iyo qurux dumarka ay qaataan oo loo yaqaano briti, tan asalka ah. Haddaba quruxda dumarka ayaa waxay u qaybsamaysaa laba qaybood oo kala ah briti iyo beauty. Beauty macnaheedu waxa weeye quruxda dumarka loo isticmaalo ee laakiin iska doondoonka ama gacan ku samayska ah, iyo quruxda briti. Tusaale ahaan, beauty gabdhaha marka ay buurkiyar tagaan ama baraag la isku caddeeyo ay galaan ayaa macnihii quruxda meeshaasi ka dhalataa, aan orijinka ahayn. Beauty baa lagu tilmaami karaa qofkaasi dumarka ah markaasi. Inkastoo la isku wareersan yahay maanta, waayo soomaalidu ama afrika qaar waxaad arkaysaa caddaan iska raadinaya, dumarka qaar iscaddaynaya, taa cagsigeedna dad dumarkii caddaanka oo iyaguna madow raadinaysaad arkaysaa. Marka waa la yaaban yahay. Intaas waxaa aniga igala sii yaab badan nin oo raadinaya inuu iscaddeeyo oo diyaano marsanayo soomaali ah ama afrikaan ah. Isku soo wada duub, briti waxa weeye quruxda asalka ah weeye, waana adjective haddii loo baahdo noun ka dhig say ahaataba. Adjective ha ahaato, comparism adjective baa lagu tilmaamaa. Si kastoo ay ahaataba, waa scale gradable naxwaa loo yaqaano. Briti waxa weeye quruxda asalka ah, beautyna waa quruxda iska doondoonka ah. Fiiro gaara, waad u isticmaali kartaa qofka ragga wejigiisi oo kale, your face is beautiful waa dhihi kartaa. Laakiin caam ahaan adigoo dhan, you are beautiful, haddaad tiraadid nin rag ah isla markaana gafuurka lagu jabiyo ama ilkaha lagaa daadiyo, anigu mas-uulka maahay. Ama afkaagu uu afar buu ka yeesho sidii koolaystayaashii balaagsi inay ku dagaalameen oo kale. Isku soo wada duub, carpet macnihiisu waxa weeye rooga ama shumaca ayaa la yidhahdaa. Rooga dhulka la dhigto ama shumaca ayaa waxaa loo isticmaalaa carpet. Marka ebriti carpet waxa weeye shumac qurux badan weeye, ama roog macnihi roog qurux leh weeye, ama qurux leh. ardaya casharadan horta ankaila waxaan mar walba codkiisa idinku soo gaarsiiyaa ustaad aadam ay gacan ku siiyaan bahda macalimiinta nabadda iyo waxbarashada jecel rabbulciise ka sakow. Waxaana casharadan ay yihiin practice and progress, new concept english book, may iyo maxaa af soomaaliga labada lahjadood ee waaweyn, midka aad taqaanaad kaga faa'iidaysan kartaa shanta qaaradood adduunyada meel walba aad joogto. We annagu have just hadda ayaan moved to aan guurnay. Intu waxaanu hadda aan u jaqafaynay ama aan u dhaqaaqnay ama aan u guurnay a new house, guri cusub ayaan hadda u guurnay. We annagu have just hadda ayaanu moved to aan u guurnay into a new house guri cusub ayaan hadda u guurnay. And I anigu have been working waxaan u shaqaynayay. Hadda iska fiiri, waa present perfect continuous tense weeye jumladaasi. Marka aad leedahay I have been working oo loo yaqaano teniska sideedaad afka ingiriiska,
I anigu have been working waan shaqaynayay had si adag baan u shaqaynayay all the man morning subhiyo dan I anigu have been working waxaan u shaqaynayay had si adag baan u shaqaynayay all morning subhiyo dan We anagu have just hadda ayaanu moved aan dhaqaaqnay into waxaanu u guurnay a new house guri cusub baan u guurnay and I anigu have been working waxaan u shaqaynayay had si adag baan u shaqaynayay all morning subhiyo dan I anigu have been trying waxaan isku dayayay to get in an hello way my new room wuxuu leeyahay qolkayga cusub inaan helo maadaama guri cusub la degay faamilka qof walba qol buu degaya sida caamka laakiin soomaaliya waxaa laga yaabaa maadaama dhibaato inkastoo dhulka dhul ballaaran aan leenahay soomaaliya dhul ballaaran weeye dadka iyo dhulka dhulka ayaa ballaaran haddana waxaa laga yaabaa in dadku guryo ku filan aysan haysanin laga yaaba qoys dhan inuu degan yahay hal macnihi qol ama laba qol ay ciriirsanayaan qof walba qol aysan u suuroobayn inta badan la yaab ka jiraa wuxuu yahay waddamada reer galbeedka khaasatan yurub waxaad ku arkaysaa iyadoo dhulku uu ku yaraaday ciriiri uu yahay haddana qof walba qol uu seexanayo halka afrika ama soomaaliya aad og tahay oo lagu tiriyo koonfurta iyo waqooyiga 10 million dadka allay u tirsan yihiin inkastoo aan aaminsan inay ka badan yihiin haddana dhulkaasi markaad ka baxdo muqdishow aad aadid dhankaa iyo koonfur galbeed ama aa ka bax waxaad iska arkaysaa dhowr intaas oo boqoloo kilomitir oo macnihii hal tuulo wax noocaas ama dad yar degan yihiin cidlo waay guryina ciriiri waay mucjisada jirtay ka mid tahay I anigu have been trying waxaan isku dayayay buu yidhi to get inaan helo my new room qolkaygii cusub inaan helo ayaan isku dayayay in order nidaam macnihii qolkaygii cusub inaan nidaamiyo ayaan isku dayayay this tani arrinta tan in qolkii cusub aan nidaamiyo has not been easy ma aysan fududayn buu yidhi wax fudud ma aysan ahayn this tani has not been ma aysan ahayn easy mid fudud ma aysan ahayn waa present perfect tense weeye state of being waxa loo yaqaano this tani has not been ma aysan ahayn easy mid fudud because maxaa yeelay I anigu own waxaan leeyahay buu yidhi over in ka badan 1,000 books in ka badan 1,000 book ayaan leeyahay waxaa laga yaabaa ardada qaar in ay isweydiiyaan war macalinku miyuu weelaya maanta ee iyo 1,000 iyo bookis muu isu keenay bookis oo buugaag ah jamaca 1,000 oo weliba ka sii badan oo 1,000 ah iyo ee muu isu keenay waali weeye dee aadan wuu nawaalayaa dad baa isweydii kara laakiin waxba adigoon caroon rasuulka wuxuu yidhaha caroonin qofka walaalka muslimka ahow labiyo dhadig bal wax igahoo tuhumkaa tuhumaysid ee ah inaan anigu khaldanahay ama aan waalanahay ama aan ku waalayo soomaaliduna waxay tidhahdaa sideedaba qof waalan haddii uu kuu yimaado uu ku yidhahdo aan ku waalo hayadhe aad haya tiraadid ma adigaa waalan mise isagaa waalan waa su-aal daran haddaba anigu inaanan waalnayn bal aan kaa shaafiye si aadan iigu daliilsan qof waalan hadduu kuu yimaado oo macalin aadan oo kalaa uu ku yidhahdo aan ku waalo hayadhe haya aad dhahdid maadaa waalan mise isaga jawaabteeda marka intaanan waalida gaadhin igahoo maxaad u taqaanaa buug maxaad u taqaanaa buukis buugaag baad u taqaanaa waa jamac soo maahan marka buug buukis oo buugaag ah keli laga dhigaayo waxaa weeye esta gadaal ayaa la saarayaa horey baa ee la dhigayaa ee buug baa la leeyahay markaasi singular bay noqonaysaa hal buug bay noqonaysaa ma isku ognahay sidaasi ma isku didanna waa maya okay sideed ku siisay marka ee 1,000 sideed ee 1,000 oo 1,000 ah sidee eed ku siisay sida aan ku siiyaan kuu sheegaya 1,000 waa 1,000 u fiirsayaa waa 1,000 dabcan 1,000 markaan leeyahay tirada 1,000 ah waxa ay ka kooban tahay 1 laga bilaabo ilaa iyo 999 tiro aad u badan waay haddii halhal loo kala qaado jamac bay isku noqon karaan laakiin haddana tiradaasi weyn ee tirada badan ayaa inta lasoo koobay hal sanduuq lagu riday oo keli laga soo qaaday waxaa la yidhaha 1,000 oo kale markaasi waxay 1,000ku wuxuu noqonayaa macnihii keli buu noqonayaa ee 1,000 a la leeyahay 1,000 tusaale collective noun marka aad fiiriso naxwaha ingiriiska haddaad soo maqashay sharxaad ama aad soo aragtay waxaa jira shayyaal jamaca marka gudahooda aad fiirisid laakiin magac ahaan hal loo soo qaadayo waxaa ka mid ah government oo kale dowlad marka aad tiraadid
دولت محتري a government بعد لذا هل دولت لكن دولت ده إم السقف باكجرة يا إم السقف باكجرة محان الله سوقاتي كلي مركا تاسي تاسات كقدر جيسا a thousand وكن ما يسكت يدناي وامي وكن كي أكلي الله سوقاتي thousand مركا دهني محان كذن بيا بوكس باكذن بيسا بوكس مركا دهنا مركا وحين قنايسا a thousand هل كن بوكس أو بوغاك بوغاك تي جمعي اتاقين هذا لكن ترادة بوغاك تهورتها الله محيطها هل كن سيداس ايا ايدا لغو سيي thousand لغو نيري a thousand of بوكس معنية دوام حي هل كن أو بوغ لكن كمان كن أو بوغ مركان لين هاي ايضا مقادانينا مايا ايضا واتريسا مركاس وحال لاذهاي thousand dis با لاذهاي كونكي اتشمع كاردقايسا thousand dis كمان books اي بوغاقا اما thousand dis of books كمان كن او بوغ we were انغو presented وحا ان نلقدون سيي thousand dis of books كمان كن او بوغ با نلقدون سيي باي اي نلقدون سيي the government الدولد the minister وسيرك the prime minister رئيس الوزارها the MPs اللي بان نظر ساسد كسو عكرتا تاليا عاوة اسكو سوى دوب وحان اما لين يا ان اتكشا فونتين جوابتا a thousand books وحو يري this tani has not been ma aysan ahayn easy mid fudud ma aysan ahayn because maxaa yeelay I anigu own waxaan leeyahay own owner haddaad maqasho waa milkiile own waxa weeye lahaanshaha weeye lab iyo dhadig labada way qaataan I anigu own waxaan leeyahay at over in ka badan 1000 books kumaan macni kun book in ka badan baan leeyahay to make si aan u dhigo ama aan u googlado to make si aan u googlado matrix si aan u sameeyo dhirta sameyn ka soo qaad af Soomaaliga si quruxi googlid way to make si aan u googlado ama aan u dhigto matrix joodariyal si aan u dhigto qolkii ilaa qolkii hagaajintiisa sheekadu lagu jiraa ee cusba worse ka daran oo dibidal waa mid macni ka sii xun lama dhigi karo way qolka joodari ma dhigan karayo sababtu maxay tahay the room qolku is waxa way rather mid yar un small yar rather af Soomaaliga lagu fariisi karo waxa way yara un small yar wa mid yara un yar ama wa mid iska yara un saasad leh the room qolku is rather small wa mid iska yara un so sida started maadaama qolku iska yara yar yahay ay anigu xulay qoraagu have temporarily waxaan si ku meel gaad ah temporar macniisu ku meel gaar weeye temporarily wa si ku meel gaara waxa leedahay the military gu moved into waxay si ku meel gaar ah ugu temporarily waxay si ku meel gaar ah ugu dhaqaaqeen the next trenches dhufeesyada dambe ama xiga ayay si ku meel gaar ah ugu dhaqaaqeen saasadii kartaa isku soo wada duub waxaad leedahay ay anigu have temporarily si ku meel gaar ah ayaan but aan u dhigtay my books bugaagtaydi on dusha the flower sag hadda ama dhulka si ku meel gaar ah ayaan buugtaydi aan u dhigtay dhulka ayuu leeyahay ay anigu have temporarily si ku meel gaar ah ayaan but aan u dhigtay my books bugaagtaydi on the flower sag hadda flower anigu damiin baan ahaan jiray qofka damiinkaana far waaweyn baa wax loogu qoraayay laga yaabay in aad isku qaladaan eragaasi erayo la mid ah flower marka aad f l o r aad u spelisid waxa weeye sagxadda ama sibidka ayaa la yiraahdaa ama shamiintada af Soomaaliga afka qalaad af Soomaali laga dhigay waxaa jira flower oo ah dhawaaq oo isu dhow f l o w e r oo ah ubaxa markaas ama fiyooraha af Talyaaniga waxaa jira flower oo ah f l o u r oo markaas isagu noqonaya burka ama daqiiqa sidaad u taqaano daqiiqa ama burka marka erayadaasi ha isku qaldin iyaguna adoo raali ah marka waxaad leedahay qoraagu wuxuu leeyahay I anigu have temporarily si ku meel gaar ah ayaan but aan u dhigtay my books bugaagtaydi on the flower dhulka aan u dhigtay at the moment waqtiga xaadirka kan marka
qoraagu wuxuu leeyahay at the moment waqti xaadirka kan they buugaag to cover waxay qarinayaan ama ay daboolayaan kafir macnihiisu waxa weeye daboolid weeye an kafirna waxa weeye faydid weeye ama furid waxa leedahay she is walking iyadu on the street waxay wadada ku soconaysaa an cover iyada oo madax fayd faydan ama iyadoo fayd faydan baad aragtid isku soo wada duub qoraagu wuxuu leeyahay at the moment waqti xaadirka kan they iyagu kafir buugaagtaasi waxay qarinayaan ama ay daboolayaan every inch taako kasta oo ka mid ah inch waa taako weeye wixii lagu tiri karo ugu yaraan taako taako iguma fadhidid taako igama qaadi kartid every inch waxay qarinayaan taako kasta of a ka mid ah flower space qolka inta uu ku fadhiyo space waxa weeye macnihi goob weeye ama goobo weeye ama macnihi meel bannaan weeye isku soo wada duub flowerna waa dhulkii flower space waxa weeye qolka inta macnihi uu ku fadhiyo gudihiisi dhulka ah buugaagtaasi waxay qarinayaan dhulka ayay qarinayaan an I anigu actually waxaan dhab ahaantii actual waxa weeye dhab weeye I actually anigu dhab ahaantiina have to waxay tahay walk in aan socdo on aan ku dul socdo then buugaagta to get in si aan u galo gudaha or amaba out of aan uga soo baxo the room qolka si aan qolka gudihiisi u galo ugana soo baxo waxaan ku qasbanahay in aan buugaagta dushooda ku socdo maadaama qolkii oo dhan dhulka ay buuxsheen weeye markaas ayuu leeyahay qoraagu ana I anigu actually dabahanti have to walk on waa inaan ku dul socdaa on then buugaagta to get in si aan u galo gudaha or out ama aan uga soo bixi karayo of the room qolka a short while wax yar ago muddo laga joogo waqti gaaban muddo laga joogo wax yar ka horu iska dhe markaas hadaa rabtid my sister walaashay ayaa helped me aniga ay caawisay oo igu caawisay to carry in ay qaado one of mid ka mid ah my old bookcases boorsooyinkaygii buugaagta ee hore old waxa weeye wixii hore ama dhammaada ama duqa buugna waa buug caseina waxa weeye boorsadan hadday gacanta lagu qaataa la yidhaahdaa isku soo wada duub wuxuu yidhi a short while ago wax yar ka hor my sister walaashay ayaa helped me aniga igu caawisay to carry inay ii qaado one of ama si ay u qaado one of mid ka mid ah ay igu qaado my old bookcases buugaagtaydii boorsadaydii buugaagta ee hore ama boorsooyinkaygii buugaagta ee hore si ay igugu qaado ayay igu caawisay ab qaybta kore the stairs dabaqa in dabaqa ay ii geyso she iyadu went into waxay soo gashay buu yidhi qaadidii ka hor my room qolkaygii ayay soo gashay an god ha macnihii markay soo qaada wey she iyadu ilan way caawinaysay buugaagtay soo qaaday koray keen somaan she iyadu went into waxay gashay buu yidhi my room qolkaygii bay gashay ama ay aaday an god waxayna heshay a big surprise la yaab weyn big waxa weeye weynaanta weeye marka doofaar big lagu macnaynayana waxa weeye waa marka meesha b for buugga ah loo bedelo b for pen markaasi pig ayuu noqonayaa doofaar she iyadu got a big surprise surprise waa la yaab she got a big surprise macnihii amaka way ama kaagtay afka ayay qabsatay way yaabtay weeye afkay kala taagtay maxay u yaabtay wen goortii she iyadu sow ay aragtay all dhammaan those books buugaagtaasi on ee yaala the flower dhulka buugaagtaasi dhulka qolkayga gudihiisii cusub ee yaala markay aragtay afkay qabsatay oo way yaabtay this is kani waxa weeye the prettiest carpet roogii ugu quruxda badnaa haddaa maxaan ku dhahay adjective weeye britty waa scale adjective gradable waa comparism soo kuma dhihin prettiest ugu qurux badan weeye marka this is the prettiest carpet kani waa roogii ugu quruxda badnaa I have ever seen ee aan anigu weligay arko she said ayay tiri
walaashii markay soo gashay ay yaabtay waxay tiri kani waa roogii ugu quruxda badnaa ee anigu aan arkay waligay waxay sii raacsatay wuxuu yiri shii iyadu geysta at isha ayay la raacday geys waxa weeye geysing at isha la raacid wey waxaad dhihi kartaa many honorable audiences or onlookers daawadayaal fara badan are gazing at us ayaa isha inala raacaya so don't exaggerate and extol yourself sidaas daraaddeed adigu waxba ha isbuunbuunin hana is ammaanin saasaad dhihi kartaa say yourself nay yacis dheh niyow isdaba qabo isku soo wada duub wuxuu leeyahay waxay tiri shii iyadu geys at waxay isha la raacday it roogii ayay isha la raacday roogu waa kee waa bugaagtii dhulka lagu fijay oo roog isu bedelay ayay macnii isha la raacday oo isha waxay la raacday for some time cabaar ayay dhugatay ama ay fiirfiirisay then kadib added waxay warkeedu ay ku sii dartay ama ay sii raacsatay ilaan warkan warka horeeyaa jiray oo waxay awal waxay ahayd oo waxay tiri kani waa roogii ugu qurux badnaa anigu aan hore usoo arkay abid aan arkay weeye haddana waxay added ku sii darsatay buu leeyahay you don't need adigu uma baahnid bookcases boorsooyin buug uma baahnid at all gebi ahaanba wax boorso buug aad u baahan tahay ma jiro you can sit here adigu halkan ayaad fadhiisan karaysaa in your spare time waqtigaagi firaaqada ah and read waxaana iska akhrisan karaysaa the carpet roogaana iska akhrisan kartaa roogaana isaga fadhiisan kartaa maxaa boorsaba ku falaysaa maxaa joodari ku falaysaa boorsada soomaahan buwaagta inaad gelgelisid haddana aad ka soo saartid soomaan iska dhaaf dhibkaasoo dhan ha gelin rooga iska dul fadhiiso oo buwaagta ku ah isla iyagana akhriso warkuba ha ku daayo ebriti carbed waxaa weeye roogii qurxoonaa weeye ama roog qurxoon we have just moved into hadda ayaanu u guurnay ama aan u jaqafaynay a new house guri cusub baan hadda u guurnay and I have been working hard si adag baana u shaqaynayay all morning subxii oo dhan I have been anigu trying waxaan isku dayayay to get my new room in qolkayga cusub in order aan nidaamsado this has not been easy laakiin anaa ku daraye laakiin tani ma aysan fududayn because maxaa yeelay I own anigu waxaan leeyahay over in ka badan 1,000 books kun buug in ka badan baan leeyahay to make matters worse kaba daran inaan joodari dhigta ee the room qolku is rather small waa mid yaro un yar soo sidaas darteed I have temporarily put waxaan si ku meel gaadha aan u dhigtay my books bugaagtaydii on the flower dhulka at the moment waqti alxaadirka kan they cover waxay bugaagtu qarinayaan ama ay daboolayaan every inch taaka kasta oo ka mid ah of the flower sagxadda space and I actually anigu dhab ahaantiina have to walk on waa inaan ku dul socdaa then bugaagta to get in si aan qolka u galoon or amaba out of the room amaba aan uga soo baxo qolka a short while ago wax yar ka hor my sister walaashay ayaa halbed me igu caawisay to carry one of inay ii qaado mid ka mid ah my old bookcases bugaagtay boorsooyinkaygi hore ee bugaagta of the stairs ee kor igu qaado shii iyadu went into waxay soo gashay ama ay gashay my room qolkaygii bay aaday and got a big surprise afka ayayna qabsatay when goortii she saw ay aragtay all those books bugaagtaas oo dhan on the flower ee dhulka yaalla this is the prettiest carpet kani waa roogii ugu quruxda badnaa I have ever seen ee anigu aan weligay arko she said ayay tiri she gazed at it isha ayay la raacday for some time cabaar then added waxay ku dartay you don't need bookcases umaba baahnidba wax boorsooyin buug ah at all gebi ahaan kan adigu sit here halkan ayaad iska fadhiisan karaysaa in your spare time waqtigaagi firaaqada and read the carpet rooga ayaadna akhrisan karaysaa comprehension and braces waxaa weeye fahan iyo gaabnaanshihiisu waxaan rajaynayaa su'aalaha idinka ayaa iskale jawaabtoodu anigu akhrinta ayaan ka mas-uul ahay laakiin su'aasha ugu horreysa anigaa ka jawaabaya biidnillaahi baari answer ka jawaab baa lagu yiri this question su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 75 words 75 eray kow has the writer miyuu qoruhu been trying uu isku dayayay to get his new room in qolkiisa cusub uu galo in order si uu u nidaamiyo oo all morning subxii oo dhan or not misamaya waxaanu leenahay the writer qoruhu has been trying wuxuu isku dayayay to get his new room inuu galo qolkiisii cusub to order
in order si uu u nidaamsado all morning subhi oo dhan warkii oo kooban. Has the writer been trying to get his new room in order all morning or not? Number labo, why sababtee ayaa has this proved difficult tani ay ku caddaatay inay tahay mid adag? Duday iyagu kafir bugaagtu miyay qarinayeen ama ay qariyaan dhe? Every inch taaka kasta oo of the flower space ee ka mid ah dhulka at the moment waqti alxaadirka kan or not misamaya because iyo which ayaa la doonaya jawaabta in la isugu xulo. Waxaa isku soo wada duub. Has this proved difficult? Do they cover every inch of the flower space at the moment or not? Because yeah, which? 3. What did his sister Mahay Walaashisu help him a ku caawisay to do in a usamayso a short while ago wax yar kor? What did his sister help him to do a short while ago? Labar afar. Did she iyadu get a surprise miyay yaabtay when gorti she saw iyadu ay aragtay his room qolkiisi or not misamaya? Did she iyadu think ma ku fakartay that in the books bugaagtu made ay sameeyeen a pretty carpet roog qurux badan oo asal ah or mise did she iyadu find mise waxay u aragtay the room antes de in qolka uu wasaq yahay ama uu wasaqeynayo ama uu wasaqaysan yahay? But isku soo wada duub. Number 4. Did she get a surprise when she saw his room or not? Did she think that the books made a pretty carpet or did she find the room untidy? But composition waxa weeye urinta weeye. Rewrite dib u qor baa lagu yiri the following sentences jumladaha soo socda dib u qor using adigoo isticmaalaya the joining words erayada waxa la isugu xiro in brackets ee goobo goobaha ama qoysenka ku jira. Number 1. I moved into anigu waxaan u jaqafeeyay ama aan u guuray a new room qol cusub baan u guuray. 3 workmen saddex nin oo shaqaalaha ayaa brought waxa ay soo qaadeen ama ay keensadeen. My things shayashaydi waxay keeneen upstairs qaybta kore. Waxaa la doonayaa shaqada adaa iska lehee ee inaad ween isugu xidho jumladaasi ama labada jumladood, laakiin tan aniga ayaa ku macnihi ku caawinaya. Waxaa leedahay when I got an anigu moved into an u guuray a new room qol cusub markaan u guuray. 3 workmen saddex nin oo shaqaalaha brought my things ayaa ii keenay shayashaydi upstairs kor igu keenay. When I moved into a new room 3 workmen brought my things upstairs. Number 2. There were waxa jiray several cases borsooyin fara badan of clothes ee dhar ah ayaa jiray. 3 were saddex hundreds. 3 saddex were waxay ahaayeen hundreds of books. Saddexba waxay ahaayeen boqolaal book. Not only but as well ayaa la doonayaa. Waxaan leenahay there were not only several cases of books war buugaag fara badan boorsooyin fara badan oo dhar ah kaliya ma aysan jirine, but laakiinse war hundreds of books as well xitaa boqolaal macnihi boorsooyin oo buugaaga ayaa jiray. Isku soo wada duub. There were not only several cases of clothes but hundreds of books as well. Number 3. The pile waxay leedahay dhisme kasta oo la dhiso. Tusaale ahaan dukaan markaad alaab iskorkor saareyso daasadaha ama saabuunta ama oomada iyo wixii lamida pile ayaa leedahay. Wixii saas loo ama bulketiga wixii la iskorkor saarsaaro oo saas u dhismo ayaa pile leedahay. The pile iskorkor saarka was wuxuu ahaa as high as mid u sareeya the ceiling. Sidi halka ugu sarreysa cirifka ceiling waxaa la yiraahdaa guri marka la dhiso ama masaajid marka la dhiso qaybta ugu sarreysa ama villada qaybta ugu sarreysa dabaqa qaybta ugu sarreysa ayaa waxaa la yiraahdaa cirifka kore ceiling wax kasta oo macnihi meesha ugu dheer antennada oo kale iyo wixii lamida. Marka su-aasha waxay tahay the pile is korkorsaarka was as high as waxa uu u dheeraa the ceiling sidii cirif oo kale. I anigu could not get into ma aanan geli karin marka my room qolkayga macnihi bugaagta iskorkor saarnayd ayaa dherarkoodu macnihi aad u dheeraa. Sinis ayaa la doonayaa waxaad leedahay sinis maadaama the pile macnihi isasaarku ama lakab lakabku af soomaaligu waa lakab sinis maadaama the pile lakab lakabku was as high as uu macnihi u dheeraa
The ceiling, sidi cirif oo kale ama taalo oo kale, I anigu could not get into my room. Qolkaygi ma aanan gali karin hadda. Since the pile was as high as the ceiling, I could not get into my room. Letter writing warqada sida loo qoro. How would you begin? Sideed ku bilaabi lahayd letters warqadaha to you? Letters warqadaha to aad u diraysid your cousin Ted in America, Ted, your bank manager maamulahaaga bankiga, your friend saaxiibka, your friend Mary saaxiibta Maryan, ama iska dheh your friend your friend Ali is kind of sad don't it and your grandmother father awoga sidee u qori lahayd key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka what has happened maxaa dhacay what has been happening maxaa dhacayay oo loola jeedo what has happened present perfect tense blue perfect tense ka todobaad ingiriiska what has been happening oo loola jeedo present perfect continuous tense tense ka sideedaad afka ingiriiska key structure 77 for dhismeed ka todobaatan iyo todoba ama todoba todobaad ku soo aragtay compare barbardhig baa lagu These pairs of sentences jumladahan labalabada u socda it hasn't rained roba uusan da'ayn for 6 weeks macni roba uusan da'in weeye muddo macni 6 toddobaad ah it has been raining rob ayaa wuxuu u roba du'ahayay had si adag buu roobka u du'ahayay since ilaa iyo yesterday ilaa iyo shalay and it is still raining haddana wuu da'aya waxa weeye simple jumlada koowaad it has been raining معني present perfect continuous tense way سيديدات it is raining و present continuous tense way كان كوباد he isagu has rang waxa uu yeeriyay ama uu iga soo garaacay mi anigu up 5 times macnihi shan jeer ayuu soo garaacay weeye oo macnihi ii yeeray gambaleel ha ahaado iyo wixii lamida since 12 o'clock ilaa 12:00 he isagu has been ringing waxa uu telefoonku macnihi ama gambaleelku soo yeerinayay up all morning subhi oo dhan soo rag warqada he isagu has never stayed ma uusan joogin at his hotel at this hotel hotelkan ma uusan joogin before hadda kor hotelkan hadda kor maba imaanba isagu he isagu has been staying waxa uu joogayay this hotel hotelkan wuxuu joogayay for the last 3 weeks saddexdii usbuuc ee ugu dambeysay I have anigu read one akhriye Oliver Twist 5 times sheekadii ama qormadii ama taariikhdii Oliver waan akhriye ma iska dhahdid I have read the Gedebabo history. Shakadi Gedebabo and Akhri Maiskalahdid. Ama Gedebabois. Ama Gedeshambo. I anigu have been reading waxaan akhrinayay all afternoon subaxii oo dhan exercises waxa way la leeyay eh underline host ka xariiq the verbs ficilada in the passage ee qormada ku jira that tell us si ay noogu sheegaan what has happened waxa dhacay oo loola jeedo present perfect tense and what has been happening wixii dhacayay oo loola jeedo present perfect continuous tense b give si ay lagu rido correct form qaabka saxda ah si of the verbs ficilada in brackets ee goob goobaha ku jira do not refer to dibha ugu noqonin the message qormada until you finish ilaa adigu aad ka dhamayso the exercise layliga we anagu just move from meesha staala maxaan leenahay we have just moved hadda ayaan u guurnay ama aan u jaqafaynay into new house guri cusub and I anigu work meesha maxaan leenahay I have been working waan shaqaynayay had si adag baan u shaqaynayay all morning subaxii oo dhan I anigu try maxaan ku bedelaynaa present perfect continuous tense I have been trying waxaan isku dayayay to get my new room in order in qolkayga cusub aan hagaagsado this tan is not be easy maxaan leenahay present perfect tense aan u bedelaynaa todobaad this has not been easy tan ma aysan fududayn because maxaa yeelay I own waxaan leeyahay over in ka badan 1000 books in ka badan 1000 book baan leeyahay the room qolku is rather small waa mid iska yara yar un so sidaas darteed I temporarily anigu si ku meel gaara ayaan but maxaan leenahay I have temporarily put si ku meel gaara ayaan u dhigtay my books buugaagtaydi on the flowers akhadda my sister walaashay got a big surprise aad bay u yaabtay when gorti she saw iyadu ay aragtay all those books buugaagtaasi on the flower ee dhulka yaala this is the prettiest carpet kani waa roogii ugu quruxda badnaa I anigu ever see maxaan leenahay present perfect u bedel I have ever seen ee anigu aan weligay arkay she said ayay tiri what has happened maxaa dhacay see what has happened waxaa loola jeedaa present perfect tense what has been happening maxaa dhacayay waxaa loola jeedaa present perfect sorry what has happened mid hore waxaa loola jeedaa blue perfect todobaad what has been happening waxaa loola jeedaa present perfect continuous tense sideedaad give si baa lagu yiri correct form qaabka saxda si of the verbs ficilada in brackets ee goob goobaha ku jira sax I anigu explain waan sharaxaa
maxaan ku bedelayna I anigu have explained waan ku sharaxay this tani to you adigu several times marar badan already baa lagu yiri maxaan u bedeli karnaa already mesh tal anestin istadabad way waxa leedahay I anigu have already horay baan explained kugu sharaxay this tan to you adiga several times marar badan said sida waxa yiri the teacher macallinkii baa sidaas yiri I anigu hope waxaan rajaynaya you adigu understand mesha maxay tahay I hope anigu waxaan rajaynaya you have understood it now inaad hadda fahamtay taasi then kadib he isagu looked at wuxuu eegay a little boy wiil yar buu eegay at the back fadhiya of the class fasalka gadaal qaybta dambe fadhiya wuxuu yiri you listen maxaan leenahay have you been listening adigu ma dhagaysanaysay Jonas ninka Jonas la yiraahdo ma dhagaysanaysay he asked ayuu weydiiyay here halkan is waxa yaal a simple problem dhibaato iska macnay dhib iska yaraayaal Sally gabadha la yiraahdo walk meesha maxaan leenahay Sally gabadha la yiraahdo has been walking waxay ka shaqeynaysay in an office xafiis bay ka shaqeynaysay for 34 weeks afar iyo soddon toddobaad ayay ka shaqeynaysay in that time waqtigaasi she iyadu n maxaan leenahay she iyadu has earned waxay kasbatay ama she has been earning waxay kasbanaysay labada way dhigi kartaa waa dhigi kartaa perfect ayaa ku tijaabinayna present she iyadu has been earning waxay kasbanaysay 10 pound is 10 pound lacag gaaraysa sterlingka ingiriiska ee week toddobaadkii how much imisa ayaa lacag ah dash dash she earn waxaan leenahay how much perfect ka dhig how much imisa has she iyadu been earning ay kasbanaysay so far maran dhaweyn haddaa rabtid jumlada hore waxaan ka dhigi karnaa present perfect caadiya in that time waqtigaasi aanta waxay kasbatay 10 pound 7 pound a week toddobaadkii how much imisa has she been earning ay kasbanaysay so far maran dhaweyn please fadlan sir mudane Jonas answered Jonas basa ku jawaabay I anigu cannot answer kama jawaabi karayo your first question su'aashaadi hore kama jawaabi karayo I anigu not listen maxaan leenahay I have not been listening man aan dhageysanaynin hal mar iyadoo kooban I have already explained this to you several times said the teacher I hope you have understood it now then he looked at a little boy at the back of the class have you been listening Jonas he asked Here is a simple problem. Sally has been working in an office for 34 weeks. In that time, she has earned 10 pounds a week. How much has she been earning so far? Please, sir. Jonas answered, I can only answer you first question. I have not been listening. Especially difficult. I anigu have been working waan shaqeynayay had si adag baan u shaqeynayay all morning subaxii oo dhan waxaa lagu baraatikaynaya ama lagu dhaqmaya tenniskii buuga casharka maanta uu ku dhisnaa present perfect continuous tennis iyo present perfect compare la barbardhig macnaheedu waa maxay shaqada adiga qaba wey these pairs of sentences jumladahan labada u socda bal adigu ka shaqee she iyadu has waxay haysataa ama iyadu waxay leedahay a beautiful voice cod qurux badan bay leedahay iyadu she iyadu singis waxay u haystaa beautifully si qurux badan bay u haystaa waxaana laga rabaa inaan ka dhigno labadii tennis oo kala ahaa present perfect tennis iyo present perfect continuous tennis midba say u qaadato waxaan leenahay she has had a beautiful voice iyadu cod qurux badan bay lahayd she iyadu has been singing beautifully si qurux badan bay u haystay hore u soco he isagu is waxa weeye a slow walker waa shaqaale gaabiya he walks slowly si tartiib u shaqeeya present perfect waxa leenahay he isagu has been wuxuu ahaa a slow walker shaqaale gaabiya u ahaa he walks wuxuu u shaqeeya he has been walking wuxuu u shaqeynayay slowly si tartiib u shaqeynayay ama si gaabisa ayuu u shaqeynayay ama si gaabisa he isagu is waxa weeye a hard worker waa nin isagu waa nin karmeed waa nin shaqo adag he works hard si adag buu u shaqeeyaa waxaan leenahay he has been a hard worker isagu nin karmeed buu ahaa
He has been walking wuxuu u shaqeynayaa hard si adag. He isagu is a fast driver, isagu waa drivel dheereeya. He drives wuxuu gaari u kaxeeyaa fast si dheereysa. He has been a fast driver baan leenahay, isagu drivel dheereeyuu ahaa. He has been driving fast, si fudud buu u waday. Now had the compare la barbardhig baa lagu yiri pairs of sentences jumladahan laba labada u dhacaya. Now had the compare la barbardhig, maxaa la barbardhigaynaa jumladahan? The train trainku arrived uu yimaaday very late, Gordon buu yimaaday. Have you adigu traveled ma safartay by train, train ma ku safartay lately dhawaanadan? Su'aal baana laga rabaa ogow jumlada present perfect ee u beddelay haddana su'aal iyadoo aad rusii rogaysaa wey. He isagu worked very hard, si adag buu u shaqeeyey. Present perfect horta u beddelay iyadoo sideedii ah, waxaa leedahay he isagu has worked wuxuu u shaqeeyey very hard, si adag. Su'aal ka dhig has he worked very hard, isagu ma si adag buu u shaqeeyey? Calaam su'aal la saar markaas question mark. He isagu hardly si adag ayuu ever weligii dhaas uu qabtaa any work, shaqo kasta si adag buu u qabtaa. Horta sideeda u beddel, waxaa leedahay he has hardly ever done, isagu si adag buu u qabtay any job, any work, shaqo kasta. Su'aal ka dhig has he hardly ever done any work, isagu shaqo kasta ma si adag buu u qabtay? The plane diyaaraddu flew way duushay very high, si saray u duushay. Maxaan leenahay the plane diyaaraddu has flown waxay u duushay very high, very high, si adag. Waxaan leenahay su'aal ka dhig has the plane flown very high, diyaaraddu ma si saray u duushay? He isagu thinks wuxuu u maleeyaa very highly of me, inuu aad iga sarreeyo aniga. He isagu has thought wuxuu u maleeyay very highly of me, inuu aad iga koreeyo. Has he thought very highly of me, isagu ma wuxuu ku fakaray inuu aniga iga sarreeyo siyaada? He made wuxuu sameeyey sure, wuxuu xaqiijiyey weeye it was safe inay ammaan ahayd before he went near, ka hor intuusan macnihi ka tegin mar u dhow, intuusan ka ag tegin weeye. Waxaan leenahay he has made sure, isagu wuxuu xaqiijiyey it has been safe inay ammaan ahayd before he has gone near, ka hor intuusan ka ag dhaqaaqin. Su'aal ka dhig has he made sure it has been safe before he has gone nearby, gone near. Has he made sure, isagu ma xaqiijiyey it has been safe in a macnihi ammaan ahayd before, ka hor intii he has gone near, intuusan ka ag tegin. He was isagu nearly waxaa isagu wuxuu ku dhowaaday over inuu dardaro by the car, baabuurka. Waxaan leenahay he has been nearly waxaa uu isagu ku sigtay run over by a car, in gaari uu dardaro ama uu dul maro. Su'aal has he been nearly, isagu ma wuxuu ku sigtay run over by a car, baabuur inuu dardaro? Exercise lately juice doora lagu yiri the correct word is, erayada saxda dooro in the following sentences, jumlada soo socda. Adiga ayaa shaqadan iskale, laakiin waa isku dayaynaa inaan isla qabanno. She iyadu dusted waxay boorka ka jaftay the furniture, alaab maacuunta ama alaabta gurigay boorka ka jaftay. Very carefully, miyaan leenahay si taxadar badan mise careful, careful maan leenahay mise carefully, si taxadar badan. She iyadu dusted boorka ka jaftay the furniture, alaab maacuuntii very carefully, si taxadar badan leh. Labo, I anigu hit him, isaga waxaan yet ugu dhuftay very hardly, si adag miya mise very hard? I anigu hit him waxaan u garaacay very hard, si adag baan u garaacay. Labo, saddex, this exercise layligan is not hard ma adka, maan leenahay mise hardly? Waxaan leenahay hard. This exercise is not hard, layligan ma adka. Taka koreys hadlina waa dhigi kartaa daribtid. Afar, I anigu got home, guriga waxaan imid from work, shaqada aan ka imid very lately miya mise late, Gordon be late aa leedahay. I got home, gurigaan imaaday from work, shaqada macnihi waxaan shaqada ka imaaday oo guriga aan soo gaaray amar ilaahay very late, Gordon be last night xalay. I anigu near waxaan u dhowe ama nearly waxaan ku sigtay missed inaan waayo, nearly waay. I nearly missed waxaan ku sigtay inaan waayo the bus, baska this morning subaxan. Lix, he isagu run uu cararay so fastly, si dheeraysa so fast no one could keep up with him, qofna uusan gacan macnihi qofna uusan qaba karayn. Waxaa leedahay he isagu run so fast, isagu si dheeraysa uu cararay no one could keep up with him, qofna isha ma saari karinba. Biriq,
طبعا اي انا كانت جامب سو هاي لميام سو هاي انا سي كره ام معني بودي كريو واد اي كانت جامب سو هاي ابريتي كاربت وي هاف جاست موفد انتو ا نيو هاوس اند اي هاف بين وركينج هاد اول مورنينج I have been trying to get my new room in order. This has not been easy because I own over 1,000 books. To make matters worse, the room is rather small, so I have temporarily put my books on the floor. At the moment, they cover every inch of the floor space and I actually have to walk on them to get in or out of the room. A short while ago, my sister helped me to carry one of my old bookcases up the stairs. She went into my room and got a big surprise when she saw all those books on the floor. This is the prettiest carpet I have ever seen, she said. She gazed at it for some time, then added, You don't need bookcases at all. You can sit here in your spare time and read the carpet. ardada qiimiga ay qaayaha wax dheerow halkan waxa inoogu soo idlaaday casharkii 2019aad kaas oo ciwaankiisu ahaa British Carpet buugu waa new concept English book firqadiisi practice and progress casharada codka waxa idin soo gudbinaya af Soomaaliga labadiisi lahjadoodba Ustaad Adam diyaarinta waxa gacan ku siinaya Rabbul Ciise ka sakow bahda macallimiinta nabada iyo waxbarashada jacel talaayo tusaale wixii aad qabtaan aadami baan nahay waanu qaldami karayna idin kama dhamin saqiir iyo kabiir waadna sixi karaan wixii aanu qaladno talaayo tusaale waxaad inoogu soo haaji kartaan emailka adreskiisu yaa adam@hotmail.com ardada qiimaha ay qaayaalahow naftiina waxaan u dardaarmaya marka ugu horeysa rabbi ka cabsiga maxaa yelay dhamaantayada waxaan ku wada jirnaa safka dheer ee geerida warankii Israa'iil ayaana inagu soo maqan عمل كان إلهي درتيسي أقبو محايا لميت كادو عمل فليسا دلادي إيبو أخيا سهيدا نبطسو سفرك وأودير ياهي سببت وحيتهاي كابد اللفول الدوناء ميت أدك نفت الله يسو ديوية اللي اسمه سيني عشرك كان عشرك حيقا كورها دينا لك لقاتو بلانتا نذو حاوية أرداد قيمها إقايا وحنا رو كانت الفردوسة سلام الله عليكم إذا ما الله فردوسك